gudoomiyaha shirkadda shidaalka ee Haas Petroleum Abdul Saaq Ibrahim Attash ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka maanta ka soo yaray wasiirka wasaaradda hawlaha gudmudane Abdul Rashid Haji Ducaale Qambi taasi oo uu ku eedeeyay mas'uuliyiinta shirkadda Haas in ay ka dambeeyaan jabhada ka dagaalanta deegaanka Buuhoodle ee gobolkaasi Buuhoodle Abdul Saaq Ibrahim Attash gudoomiyaha shirkadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa wacad ku maray in ay maxkamad la tiigsan doonaan wasiirka wasaaradda hawlaha gud isla markaasina aanay ahay wax ka suurta gal ah shirkada sumcad dil iyo karaamo dhacna ay ku tahay hadalladaasi uu wasiirku ku sheegay amaba uu ku eedeeyay shirkada Haas waxaana hadalladiisii kamid ahaa in shirkan maanta aan ku qabaneyno shirkan jareeyada maanta aan ku qabaneyno xafiiskayga in company-ga Haas Petroleum uu ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu daba socdaa shir jareeyid oo maanta uu qabtay wasiirka hawlaha gud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Abdirashid Ducaale Qambi shirkaas oo waxyaabaha uu kaga hadlayay oo ku soo qaaday shirkada Haas kuna eedeeyay jareemad runtii mujtamaaca reer Soomaaliland iyo dhammaan Soomaali meel joogtaba ay la yaabtay oo shirkadan runtii ama kaab ku noqday anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkada Haas Petroleum ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkada Soomaaliland waxaan bulshada reer Soomaaliland u cadeynaya in ay tahay warka wasiirku sheegay in ay ahayd jareemad ka dhan ah shirkada Haas Petroleum ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkada iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka waa waxaan meesha ka saaraya oo aan tirtiraya in ay haba yaraatee wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku ku hadlay una ku eedeeyay shirkada in magaalada Buuhoodle oo aanan anigu shakhsiyan waligay arag meel ku taalo shirkada iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaha midna ku lahayn in ay dhibaatooyin ka jiraan in shirkadu la kuleedahay arinta marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meel ka dhac ganacsi inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayay yacni inuu masuul yahay oo qarankan ka mid yahay arinta iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu bareeray shirkada waxa uu kula kacay ficilka iyo meesha aanu u mari doono dhammaan mujtamaaca reer Soomaaliland sharafta leh iyo dhammaan dadka i dhageysanaya Soomaaliyeedba waxaan rabaa inaan u cadeeyo si xayndaab adag loogu dhigo shirkadaha ganacsiga iyo dhammaan maalgashadayaasha dalka ee aanay mar dambe ciyaar isaga dhicin in arintan shirkadu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaala in wasiirku uu qaadi doono responsibility-ga waxa uu ku hadlay iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaala haddii uu cadeyn waayo laga rabo isaga in ay uu jawaab ka bixiyo ama in wasiirku uu keeno cadeyn u qalanta oo shirkadu ay noqoto ta qaada responsibility-ga iyo wixii wasiirku ku eedeeyay eedamahan noocan ah waa eedeymo dadyowga iyo kombaniyada waaweyn mararka qaar ay wajahaan iyadoo ay salka ku hayso waxyaabo gaara oo aad u hooseeyo aan rabin halkan inaan ka sheego maanta laakiin waxaan rabaa ummada Soomaaliland oo shirkadda Haas Petroleum aqoon fiican u leh oo shirkadani ay tahay shirkadii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan oo ay tahay shirkadda shaqo abuurka iyo dalkan kaliya ee lama jeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqeyso runtii in ay tahay duulaan aan ilaa iyo iminka aan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu cadeynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyay inuu keeno wasiirku wuxuu ka sheegay warbaahinta mar la weydiiyay inuu cadeynayo wuxuu sheegay inuu sax cadeynahay laakiin uu rabo inuu shirkadda eedeeyo dhammaan dadka reer Soomaaliland hadda wadeen clipkaas ereygaas annagoo daba soconna waxaan xirbeytiga iyo intellectualka iyo ganacsatada iyo qaranka dawladda cid walba waxaan ka codsanaynaa in waxyaabahan oo kale inay tahay wax aan runtii aan laga sariigan karin oo aan la aqbali karin in marka ama ay wasiirka raacdo oo had cad wasiirku uu qaado mas'uuliyadeeda bulshada reer Soomaaliland ay aragto iyada oo wasiirku uu wajahay wixii uu nagu eedeeyay oo nagu waayay ama in shirkadda Haas Petroleum ay qaado waa meel ka dhac waa wax aan laga baaraan degin waa wax aan u malaynayo
runtii inay u tahay dan oo ay xilli loo baahnaa timid in shakhsiyaad u maleeynaya in mararka qaar kood iyo xilliyada qaar kood waxyaabaha noocan oo kala ah ay cid kaga raali noqon karto inaanay ahayn wax lagu dhumaaleysan karay runtii aad baan wax u nahay mujtamaaca reer Soomaaliland ee sharafta badanna iyagana waxaan hubaa inay ku filan yihiin jawaabta wasiirka sababtoo ah shirkadan waa la yaqaanaa anigana dalkan iyo qarankan iyo dadkan iskumaanu baran inaan shirkadda aas kaliya aan masuul aho ka shaqeeyo waxaan isku barannay shaqo kala duwan waxaan isku barannay dhaqan walba oo wanaagsan iyo nabad iyo bulshooyinka iska daa Soomaaliland in bili aadamka basharka ilaahay abuuray uu nabad iyo xurmo iyo koboc dhaqaale iyo mid dadeed iyo aqoon bulshooyinku ay ku koraan u baahan yihiin in lagu taageero taasina haas ka shaqeysa taasina haas u taagan tahay haas waxay caan ku tahay bixinta iyo taakulaynta dadka danyarta waxay caan ku tahay bixinta iyo kharashaadka ardayda aan haysan fiiga ee meel walba jooga waxay caan ku tahay isu taagista akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee nabadgelyadu ay kow ka tahay taas ayaana bulshadu ay ka tahay markhaati naguna taqaana aad iyo aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad mahadsan tahay jawaabtu way kooban tahay cadaaladda rajada aanu ku qabnaa waa boqolkiiba boqol maaha boqolkiiba sagaashan